nabadeed dawadayaal meel kasto aad joogtaan halkan waa channelka dabagalka wararka waa 7 bisha 6aad sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxa kamid ah Fahad Yasiin oo saraakiishii u dhawaa ku amray inaysan ka jawaabin su'aalo ku saabsan kiiska Ikraanta Haliil oo Baritaan cusub uu ku bilaabay agaasimo mahadsalad Jawaari oo si cajiib ah kaga hadlay ololaha guriga loogu dhisay farmaajo isagoo ku maadiistay dadka dhahaya farmaajo ayaan guri u dhiseena waxaan u sheegay in dhibaato iyo sharaf dil ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed wararkii ugu dambeeyay Muqdisho oo diyaar garoobaysa Cali Masarka Xasan Sheikh Maxamuud waa imisa madaxda caalamiga ah ee ka qayb galaya munaasabada Cali Masarka Xasan Sheikh warbixin ku saabsan warkeena ayad ku daawan doontaan gudoomiyihii gudiga doorashada heer federaal Muuse Geelana ugu dambeyn waxa uu soo bandhigay sababtii doorashada ay kaga reebeen Fahad Yasiin oo maxkamadda ciidamada oo dil ku xukuntay qaar ka mid ah askartii laga yeeyay gobolka Gedo qaybta dambe ee warkeenana waxaan ku eegi doonaa warbixin ku saabsan safiirada shisheeye ee ku sugan Muqdisho ma foodo diblomaasiyadeed ay ka wadaan Soomaaliya intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka channelka dabagalka wararka adeed ku cusub tahay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar share garee oo la wadaag saaxiibada waad ku maasantay inaad ka mid tahay saaxiibada dhaweey channelkan haatanna warkiyo fidsana Fahad Yasiin ayaa saraakiishii u dhawaa ku wargeliyay inaysan ka jawaabi karin su'aalo ku saabsan kiiskii Ikraanta Haliil ila wareedii ka tirsan hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ayaa warbaahinta u sheegay in agaasimaha cusub ee hay'adda uu keenay qorshe dabagal loogu sameynayo kiiska Ikraanta Haliil isagoo u yeeray saraakiil uu doonayay in su'aalo uu ka weydiiyo arrintaasi saraakiisha la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Fahad Yasiin uu ka warhelay arrintan isagoo saraakiishii la soo shaqeysay ee la doonayay in su'aalaha lagu weydiiyo arrintan u sheegay inaysan ka jawaabi karin wax ku saabsan kiiskaasi gaar ahaan saraakiisha ay sida gaarka ah arrinta u qusayso Fahad Yasiin waxa uu ku doodayaa in kiiskan hore go'aan looga gaaray baaritaan la sameeyana natiijada ka soo baxday ay ahayd in Ikraanta Haliil ay ku baxday gacanta maleeshiyada Shabaab sababta hadda dib loogu soo celiyay Fahad iyo kooxdiisu waxay tuunsan yihiin inay tahay dagaal siyaasadeed iyaga loogu dan leeyahay dad badan ayaa qaba in su'aalo dhab ah la iska weydiiyo cidda dishay Ikraanta Haliil oo shaki xoog leh uu ku gadaaman yahay sida Shabaab ay kaga wadan karaan oo meel dhowr tilaabo u jirta Abar Qadiijo oo ah xarunta hay'adda nabad sugidda xildhibaan mahad Maxamed Salaad intii aan loo magacaabin agaasimahaniisa waxuu ka mid ahaa xildhibaanadii hormuudka ka ahaa u ololeyntii sida cadaalad ay u heli lahaayeen qoyska Ikraanta Haliil mar bishii November uu soo baxay warka ku saabsan dilka Ikraanta Haliil waxa uu mahad Salaad shaki geliyay cidda ka dambeysay isagoo talihii xilligaasi Fahad Yasiin ku eedeeyay dilkeeda Al-Shabaabka Fahad Yasiin sheegay inay dileen Ikraanta Haliil waa isagaa dilay duugeyna Ikraanta Haliil ehelada Ikraan waxaan kula talinayaa inay furtaan galdaca wadeed ka dhana Fahad Yasiin ayuu xilligaasi ku yiri mahad Salaad qoraal uu ku soo xariiqay bartiisa Facebook-ga mahad Salaad oo marar badan ayuu ku celceliyay waqtigay doonta ha qaadate in Ikraan iyo qoyskeeda ay cadaalad heli doonaan geesta kalena gudoomiye Jawaari waxa uu ka hadlay ololaha guriga loogu dhisayo farmaajo gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari ayaa markii ugu horreysay ka hadlay guriga la sheegay in qaaraan dadka laga aruuriyay loogu dhisayo madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gudoomiye Jawaari ayaa fowdo weyn iyo ceeb ku tilmaamay guriga farmaajo loo dhisayo isagoo sheegay in madaxweynihii hore uu leeyahay xuquuq dastuuriya isla markaana uusan qaaran u baahnayn dadka dhahaya farmaajo ayaan guri u dhiseena waxay wadaan faduul iyo sharaf dil ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed kuwa farmaajo kula talinaya waxaan ku dhiseena guri oo lacag ayaan ku ururineyna waxay wadaan fowdo lagu ceebeynayo shacabka waxaan u soo jeedinayaa in arrintaasi ay joojiyaan ayuu yiri Professor Jawaari gudoomiyihii hore ee golaha shacabka waxa uu sidoo kale sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo wakiiladooda siyaasadda ay horay maamuus ugu sameeyeen madaxweynayaashii xukunka si nabad ah kaga degay
محمد شيخ عثمان جواري أي مدة دير لسو شقيي مدحونا حاسد شيخ محمود إساقو الله بجير سو نقضي قدوميه برلمانك بلس فرماجو أي حكم كتوري كيدي من اللفت قرن أيو شقي إنو كوري استغي إنو مركلا أترتم كرسيكي سحل بانا الدعوة كلنا محمد الله مقدسي عاصمة الصومالية سوين لو قدرنا يا قبنا قابضة حفلة على مسار كمدحنا عصبة الصومالية عازن شق محمود الله في ليو عين دعاء السجال كبشني مسؤولين كتر صندول دا يا حبناها قابل صن ديار انت حفلة دا يا ديار جرو حقنا كجرا صدوا انت وفوتير عالمية أو مقدسي وقائب كليسة على مسار كمدحنا إلا يهدى حمقدش سوغاري وفدي أردعوه قار كميدة مدحدة أفريكانكا إلا قو عسومي حفلة على مساركا سيدا مدحونها أدل كانوا لالهن هاي إجابوتي إسماعيل عمر كلا مدحدة إلا يهدى سير رسمي اللو حقيجي إن حفلة أي كيقيب غليان وحا كميدة مدحونها كان يأهورو كنياتا رئيس الوسراء توبيا بي أحمد إيا مدحونها جابوتي إسماعيل عمر كلا مدحوينها كان يأهورو إيا كان جابوتي إسماعيل عمر كلا أي شنتي سنة إلا صعد في وحريرة أن الله هين مدحوني هري محمد عبد الله فرماجو كاسو كؤدي عين فرقلين كهيان سياسة أرمه جودها الصومالية رئيس الوزراء إثيوبيا أبي أحمد إسقو حرير في عانى يلا لها مدحوني هري الصومالية فرماجو عانى شنتي سنة إلا صعد في إسقاي فرماجك دحية إسكاشي لنعيب بدن كوسابسن إلا يادا الله ما حقيقين إن حفلة على مسارك مدحون حسن شق محمود وكسو قيب قلدونو مدحون هادل كريترية عاسيز أفوركي كاسو إسنا كميدها مدحدي سيدوين وقود دويد مدحوني وري سوماليا محمد عبد الله فرماجو دعنك كلموس قيل له أيا شرحي سببتي أي دورشد كقربين كورسيق أفاد ياسين gudoomiyi gudiga doorashooyinka dadbanaa ee dalka ka dhacay Muuse Gali Yusuf ayaa markii ugu horeysay wareysi uu bixiyay waxa uu ku faahfaahiyay dhibaatooyinka ay ka soo mareen inay dhacdo doorashadii socotay 22 bilood oo Muuse Gali ayaa sidoo kale ka hadlay kursiga ugu muranka badnaa doorashada ee baladweynaha uu ka soo qaatay Fahad Yasiin kaas oo ilaa hadda aan xil dhiban rasmi ah loo dooran waa uu sheegay in Fahad Yasiin aysan gaar u beegsan laakiin kursigaasi uu ka mid noqday kuwa ku soo baxay xaalado aan fiicnayn oo indhaha laga qarsan waye kadib amar ayaan ku bixinay in doorashada kuraastaasi lagu noqdo oo aan lagu noqday qarkood ayur gudoomiyaha oo markii bay dhabo ay u tageen xalinta kuraasta kale ayuu sheegay in arinta kursiga hoob 86 ay maxkamadda sare jirtay taasoo dacwo u geystay Fahad Yasiin sidaasina ay ku dhaafeen waa uu sheegay in wax faragelina ay dibsadeen aysan kala kulmin raisul wasaaraha Roble isla markaana iyagu ay gaarayeen go'aannadii doorashada halka raisul wasaaruhu uu ahaa hoggaamiyaha guud ee doorashooyinkii dalka ka dhacay dhanka kalena maxkamadda ciidamada ayaa dil ku xukuntay qaar ka mid ah askartii lagay gobolka Gedo maxkamadda darajada kubad ee ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad ayaa xukun kala duwan ku riday afar ruux oo ka tirsan ciidanka xogga dalka kuwaas oo ka mid ahaa ciidamada nabad sugidda iyo kuwa militariga ee lagay gobolka Gedo askarta xukunka lagu riday ayaa waxay xireelalinta ku soo eedeysay in hore ay u geysteen dilal kala duwan oo ka dhacay gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubaland afartan askari ayaa xeer ilaalintu waxay sheegtay in dilal qorsheysan siyaabo kala duwan ay u geysteen dad shacab ah kuwaas oo lagu dilay degmada Dolow ee gobolka Gedo sidoo kale askarta xukunka lagu riday ayaa loo soo jeediyay eedeen ah inay sameeyeen qalqalgelin amni waxaana lagu kala riday xukunno dil toogashii xabsi ciidan dabla ka tirsanaa Nisa oo lagu magacaabo Buqaari Axmed Maxamuud iyo dabla xooga Salmaan Ibrahim Shire ayaa lagu xukumay dil toogasho halka Dubad Axmed Xuseen Cilmi lagu xukumay 3 sano oo xariga iyadoo Sharmaake Muhammad Cali isna lagu xukumay 1 sano oo xariga gudoomiyaha maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad gaashaanle Maxamed Amin Cabdulle ayaa ku dhawaaqay xukunka waxaana sidoo kale eedeysanayaasha la siiyay fursad ay ku dalban karaan racfaan muddo bil ah kadib markii maxkamaddu ay xukuntay markana waxaan eegayna warbixin ku saabsan safiirada shisheeye ee ku sugan Muqdisho mafawada siyaasadeed ay ka wadaan Soomaaliya xilli Soomaaliya aanay yeelan wili xukuumad rasmi ah maadaama madaxweynaha la doortay uusan wili soo magacaabin ra'iisul wasaare waxa soo baxaya hadal hayn ku saabsan in qaar ka mid ah safiirada fadhigood uu yahay Muqdisho ay kulamo xiriir ah la yeesheen madaxweynaha iyo gudoomiyasha labada qalab ee baarlamaanka Soomaaliya
safiirka Soomaaliya oo fadhiya Nigeria danjire Jamal Barrow ayaa bartiis Facebook ku faafiyay qoraal uu ku sheegay in waxa hadda Soomaaliya ka socda lagu tilmaami karo fowdo siyaasadeed. Danjiraha ayaa sheegay in habdhaqanka diblomaasiyiinta shisheeye uu yahay mid aan la aqbali karin inay iska dhex wareegaan xafiisyada dowladda iyadoo aanay ka warqabin wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ah hay'adda u xilsaaran la macaamilka diblomaasiyiinta ajaanibta. Safiir Jamal ayaa inta raaciyay in dalalka ay matalaan diblomaasiyiintaasi aan laga ogolayn in danjirayaal ajaanib ah ay sidan oo kale u dhaqmaan. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo arrintan wax laga weydiiyey waxa uu sheegay in xaaladda hadda taagan ee kala guurka ah si ahaan ay u saamixi karto in safiirada shisheeye ay galaangal noocaas ku yeeshaan Muqdisho. Waxa uu intaas ku daray maadaama Soomaaliya ay tahay dal soo kabanaya ayna ka dhiman yihiin wax badan oo ku aadan arrimaha xiriirka dibadda iyo xeerarka diblomaasiyadda. Waxa uu sheegay markay timaado xukuumadda si rasmi ula wareegta hoggaaminta dalka in looga baahan yahay in la xoojiyo xeerarka u yaalla diblomaasiyadda iyo xiriirka wadamada kale. Kadib markii doorashadii 15-kii May uu ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la arkay safiirada dalalka Suudaanka Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo kulamo gaar-gaar ah la yeelanayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya ayaa saadaalinaya in sanadahaas uu socda uu wanaagsanaan doono xiriirka ka dhexeeya Muqdisho iyo Abu Dubai maadaama uu muuqdo isku soo dhawaansho labada dhinac. Guddana saaxiibayaal wanaaginta warka channelka dabagalka wararka adeed ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe-san muuqaalka like share gareey oo la wadaag saaxiibada. Adkuma asan tahay inaad daawato warkan mid ka xigintan ku kulmi doono nabadgelyo.